السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آد باندي سلامنا دمان ميل كستو دونك دعلي سيكا جوكتان وحان دي لان هاي يوتيوب كا لغا دبا دعاي كوف كا سبسكرايب شير دادكا غارسيا بريا قلبيت با استيان ويست بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله في الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه الصلاة والسلام المركب روا السلام يا شعب جودها شعب جهير سومالي لان آدي آد بانو السلام يا وحن كلوا هلا كبو قادين يا سفر كم دحوين وكنت جي جوبل كسناج آدي آد بانو هم بليين يا وحقبت كا لقي قبته هل كانوا وانكو هم بليين يا أنت هذا كشو جود بو سكريو سو أشياء نو يديسة مظاهرات كا حد الصعونة يا معارض كوي كوبا قاني يا وحيلو هذا قرن كتمور سومالي لان كشو قادي أدت كوكو وحيلو بين وتوح الأهل لقوم هان نقوح دمشاي مرضين لكن وحيلا دعدي هدي أن استكور تاجو أنت مظاهرات كم عارض كوبا غواش شرعي درة سبت الشرع درة ذو تهنا وحوي دستور كن الدقاب يجو قرنت هاي قاب كاي دستور كو يجو قرنت هاي وما أديك سنو وما هي تيم عارض كدمر كي وسائر دارهما جودا أكد البدن اللود دي ده الشرع جا إني راعان أو إيوه شو كقاطام بيا هاي تذكر إنه ما يلا سيدا دراد أبن جيبا خلق الجلية أنت آدي آد بان وجو شهور كنا وحن كلو الدنيا هل كان فرصة دينا مركز وعشة تهسا وجو شو أبين مدارات الشرع الدرية هاي في الشرع جا عن الله مرين الدستور هو قرنا حير باتشرا دي لوجو تلاقي لين لقد البضاعة قدومي قبل كا يماير كا يوسير دارهما جودا دي ديدان وحاهد إن لا أقبله شو ذا يكون دي يعني يجون الدوائن واحد دينك هنا تامر كانوا كجودبنا أو أيد الدولة دو عدي سين مبدأ يكون دي دو يهاي أرمة أبني أوجد وما يهوج اسمه قل دي معارض كهيد تسوى قضب قضب كل بعد الدنيا أنا هلكن كعدة يوحوي معارضك دل كانوا كمان مارمين يحسبيهم معارضة يشوه هجان كدل كمان كعتلا دل كهاي هجات يو توسية هذا اللي كوه موقتي يحسبيه دي معارض كهوي فشل من سبب تاعي كوف الشيء منو هو الليدرشيب كي هو جامي ومد هو جامين يلي الدنيا إنه برشة هير شو مال لان كسبضه الجدولة الدولة دي حكومة دمر كات ثلاثة هيسة وتسعة ساعد وال أو حالة سياسة ده أي دعوة هير بود بده جلنيا دليرتي يدد كي وكسو شيء هير كايد عقدت بكو بيريا هير كني بوحلو دي ديا أرين تاسو مد نقصة شمورية دسومالي لان واحد دل كي نوبة هي هنا معها حسبي ده معارض كاهي دبها يشتغل نقدان waxay credit ku helaya waad ogeyd maalintii ugu dambeysay imka ee laga duubayay maxay ahaytay ciro ee uu lahaa maxay ahaytay xabada isu dhiga maxay ahaytay danin hoggaamiye oo doonaya jamhuuriyadda Soomaaliland in la rajiyo dadku aqoon bay yeesheen saaxiibul aqli bay noqdeen dad la khaldi karaya ma aha aad iyo aad noo wadii salaam assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halkaan waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena sharaf taleem muuse biixi salaan ka bacdi madaxweynaheena waxaan u sheegayaa dadka dhan waa u wada dhan yihiin way wada doorteen dad gaar ah ma dooranin dadka dhan madaxweynuhu u wada yahay si daacada waa inuu dadka u simo oo u maamulo maalin dhaweed waxay askarta sameeyeen iyo shacabka iyo gabdhaha lagu tumanayay ma wax fiican ma ahayn ha ka joojiyo dalkana doorashada aado waxaan ku faraxsanahay dalka doorasho xaq iyo xalaal inuu aado waxaan magacaygu waa Said Maxamed Xirsi ku magacaya Said Kuriya waxaan maanta halkan kula kulmay saxafi sakariye oo maxay dadka ra'yigooda weydiinaya magaalada caasimadda labaad ee dalka UK Birmingham su'aasha uu weydiiyay saxafigu oo u dhigan sidaad u aragtaa mudaharaadkii ay sameeyeen asxaabta mucaaradka awalan horta mudaharaadku waxa weeyaan waa dastuuri waa shay dastuuri oo loo ogol yahay dadku inay dareenkooda ku muujiyaan marka si salmiya loo muujinayo waxaan u arkaa wax caadi ah oo sharci ah oo dalkeena magaraysay hadii aan xaalad abuur kale jirin inay dadku si salmiya ay shucuurtooda u muujiyaan laakiin kii maanta ay gaabo ka dhacay oo kale ee madaxweynaha lagu soo dhaweeyay kaas isaga waxaan u arkaa inay khald tahay oo wax de maxay ahaytay madaxweyni qaranka marka uu safar uu soo galo oo gobol yimaado runtii soo dhaweyn ayuu mudan yahay iyo maamuus in lagu soo dhaweeyo si madaxdu gobolka u jeclaato ugu soo noqnoqoto laakiin mar walba in dadku ra'yigooda muujiyaan waayo waddankeenu waxa weeye waa waddan freedom of speech oo dadku maxay ahaytay ay shucuurtooda ku muujin karaan banaanbax ama maxay ahaytay hadal ama maxay ahaytay si salmiya marka waxaan u arkaa siduu duuba inuu yahay mudaharaadka qofku inuu yahay wax banaan oo dadka u banaan oo mar walba qofku hadii aan wax dhibaato geysanayn uu mudaharaadi karo banaan bixi karo ra'yigiisana muujin karo Soomaaliland weligeed ba isku tashi ayaa halkan kusoo gaadhay waxaan daawanayay oo aan dib u yara eegay xukuumadii hore ee mucaaradka marka mudaharaadi jireen madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaan oo la weydiiyay su'aal isagoo qurbaa jooga
marka runtii waxa weeyaan wax rajaynayaa inaan horumar iyo barwaaqo mudaharaadkuna in ay xukuumadu mar walba ay u ogolaato shacabigeeda nabadgelyadan ay ilaaliso ayaan runtii aan soo jeedinayaa ma wanaagsana sababtuna u wanaagsanayn waxa weeye mudaharaad silmiya marna la heli maayo markaynu inagu waynu isognahay mudaharaadka dadka samayna ka daacadda mid aan daacad ahayn baa ku soo gabanaya dhib buu keenayaa nimanka soo abaabulay laftoodu dhibaato u keenayaa dalku u keenayaa burbur iyo boob buu keenayaa marka aniga waxay la tahay in arrinkaa laga daayo mudaharaadka iyo qalaanqalka iyo dadkicinta dalkeennana uma wanaagsana waxa weeyaan madaxtinimaduna waa qori isu dhiib ee maaha qasab baan ku noqonayaa madax ama qabiil baan soo kicinayaa oon madax ku noqonayaa inama dhaqdo mar hore iyo mar dambe marnaba inama dhaqdo sababtoo ah waxa weeye waxaad adigu iminka meel dhigato ninka madaxtinimada doonaya waxaad hadda sii dhigato ma hadhow aadna lagugula dhaqmayaa sidaa aad u jeceshahay markaad madaxweyne noqoto in aan wax dhibaatii shacabka kaaga iman ama dadweynaha ka sii shaqee arrinkaa oo dadka kasbada mucaaridka waxaan leenahay waar dadka kasbada dhibaatada dagaalka kala fogeynta qoqobka ka daaya bulshada walaalaha ee meelkooda dhalatay ee isku aabiya hooyada dhibta ka daaya oo abaal sii dhigta si aan hadhow subxaanallah waa laga yaaba mustaqbalka inaa fuushaan laakiin si aan laydinka hor iman idinkuna hadda ku sii shaqeeya oo dowladda markaa caaridaysaan waxa shacabku u baahan yahay ku caarida dhibaatooyinka in wax laga qabta ahaydan waxba laga qaban ku caarida laakiin ha ku caaridina oon yaan laydin arkin niman meeshuun doonayoon maslaxad kale wadin dadkuna iminka waa waaci dadku waxbay barteen waa mutacallimiin qof kasta way og banaan bixii ka dhacay magaalada Hargeysa toddobaadkii hore maalintii khamiista ahayd ay isku soo baxeen dadka doorasho doonka ee reer Soomaaliland ama taageersan inay doorashadu waqtigeeda ku dhacdo ay hoggaaminayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka guddoomiyaha xisbiga wadani musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani iyo mas-uuliyiinta kale ee xilalka kale guddoonka haysta xisbiga wadani mudaharaadkaas wuxuu dhacay mudaharaadkii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliland ka dhaca ee xisbiya mucaarada hoggaaminayaan mudaharaadkaas wuxuu muujinayay bisayl ay ummadda Soomaaliland ka kortay dhibaatadii iyo qaskii markay mudaharaadada sameynayaan waxay reer Soomaaliland hadii goorale caado ahaan jirtay ama ay samayn jireen markay mudaharaadada sameynayaan inay gubaan meelaha public ah sida wadooyinka meheradaha gaadiidka dowladda mararka qaarkood oo dhici jirtay in la gubo sidii dhacday sanadkii 2009 gaadiidka wasaaradda maaliyadda qaar ka mid ah la gubay mudaharaadkan wuxuu ahaa mudaharaad salmiya oo dadku ay siteen calamaan oo ay dadku siteen boorar ay ku xirdhan yihiin waxa ay dalbanayaan islamarkaana aanay tuur ahayn dhagaxaan dhibaato u geysanahay meheradaha dhex marayeen oo aanahay gubay wax taayara ama aanay laamiyada wax dhibaato u geysanay ama wadooyinka ay marayeen ku banaanbaxayeen wuxuu ahaa mudaharaadkii ugu wanaagsanaa ee taariikhda Soomaaliland ka dhaca waxaase qalad yar ka dhacay oo cashar laga baran doonaa oo kii maanta ka dhacay ee magaalada Ceer Gaabo laga bartay in aan ciidamadu dadka hadlaya ee raygooda cabiraya ee fikirkooda cabiraya ee waxay doonayaan dalbanaya ee waxay diidayaan kor u sheegaya kor u qaadaya inaan booliisku gacanta ula tegin isla markaana ay nabadoodii amnigooda ilaalinayaan iyaguna dadweynuhuna la shaqeeyaan ciidamada waxaan filayaa mudaharaadka maalintii dhawaarkiisa ka dhacay qaladaadkii ka dhacay hadday tahay dumar gacanta booliisku ula tegeen weliba booliis maaha saraakiil ciidamada hoggaaminaysa oo darajo xidhan ay gacanta ula tegeen dumar maata oo wax dhibaato aan samaynayn in cashar laga baran doono taliyaha ciidanka booliiskuna tallaabo ka qaado sarkaalka isla markaana aan dib aanay u dhicin in haweenka iyo maatada gacanta loo tago. Asalaamu calaykum. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle, ilaah halkan nagu kulansiiyay sukaankeena ayaa mahadle. Mar labaad waxaan salaamayaa inamadan dhalinyarada ah, suxufiyiinta ama wariyayaasha
انتا كبعدي هدي رايقايقا كابان ان كديبتو الرمهن مروكسن سياسة دا كسابسن ودن كيني مدهاراتو اي كميديهين حضلادن فراحة بادن اسكهور ايمانايا ان لو باهنين ادو قلبسن الى عدها iy telefishinada iyo midiyaha laysu marinaayo hadii aan aragtideeda ka dhiibto in horta markii hore waxaan oon lahaa nabadgelyadu cidima laha jamhuuriyadda Soomaaliland mid mucaarada iyo mid muxaafada way ka dhaxaysa waana la wada leeyahay muxaafad iyo mucaaradna nabadgelyadu waa wixii la wada keenay ee laga shaqeeyay ilaahayna inagu guuneeyay alxamdulillaahi rabbil caalamiin horta ma waxaan leeyahay markii hore aynu wada ilaashanno nabadgelyada mid mucaarad iyo mid muxaafadaba nabadgelyadu way noo dana ciidima leh dawladina male mucaaradna male aynu nabadgelyada horta wada ilaashanno taasi waa mid talabaad dib mudaharaadku wuxuu leeyahay wada loo maro ayuu leeyahay mudaharaadku waan iska mudaharaadaya mudaharaadku de horta sharciyan marka la eego de waa wax jira oo dastuurkeena iyo sharcigeena ku jira laakiin wuxuu leeyahay dad dariiqooyin iyo wado loo maro iyo amarro loo soo qaataa buu leeyahay laakiin bila amar ayaan ku mudaharaadaya aniga waxa ila tahay waa arin khalay assalaamu alaykum walaalano magacaygu waa axmed waxaan ahay aqoonyahan ka dhalinyarada teknool magaalada Birmingham runtii su'aashaha aan ka jawaabo mudaharaadkii asxaabta saan arko anuna saan arko waxay la muuqataa in horta dadku first fahmaan waxaan laga mudaharaadaya waxay tahay waa mid labaad waxaan nagu baahanahay inaynu runtii de asxaabtu hadii wax la sameynayo sababta loo sameynayo in dadka aanu wada fahanno marka hadii ku baysgareysan tahay ururada la furayo ana waxaan aaminsanahay ururada la furayo inay wadankeena u fiican yihiin oo dhalinyarta jaani siinayaan oo tahay wixii in dadka ka soo wada qayb galaan waa 10 sano ayaynu sugayno in asxaabtu deeneen de wax cusub dadku dhig cusub u dakhla soo galiyo marka runtii aanu taa horta haday tahay waan kaga soo jeeda asxaabta waan urada la furmida labaad waxaan u baahanahay mucaaradad constructive ah uma baahanin mucaaradad beena amba iska hadalo waxaan jirin sheegaa bacaya marka waxaan soo jeedin lahaanay dhamaan teenba wadankan waa loo soo shahiiday dad ba dhigooda soo shubay kharash baan iga wadanka dib u dhisanay marka ayaan lagu de waxaan lagu ciyaarinay wax dhisba loo baahan yahay marka aanu intaas ku soo koobayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh a'uudhu billaahi minash shaytaani rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim aniga oo ah xayaad cabdi diiriye madar ku dhashay magaalada Hargeysa ku koray intaa ku leekaaday aad iyo aad waxaan ugu xumahay mudaharaadka Soomaaliland ka dhacay wadankeena 30 sano ee maxay ahay ixtiraafka raadinayay ee caruurtii ku dhalatay maalintii maalintii dhagaxtoorkii dhalatay maanta 40 jir ku dhowdahay ee kuwii kale ee maanta maantii wadanka la soo galay 30 jir ka dhow yihiin waan ka xumahay aad iyo aad iyo aad aniga oo qurbo jooga joogana magaalada Birmingham aad iyo aad baan uga xumahay anigu magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahin degan magaalada Birmingham waxaan markii hore ka salaamay dhammaan dadka reer Soomaaliland meel joogaan hadan su'aashu soo noqdo horta waxaan aad iyo aad u cambaarinayaa mudaharaadkii maalintii loo soo dhacay qaabkii loola dhaqmay dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland gaar ahaan inantii dhulka la jiiday walba saliid nin sarkaal ah oo ah saraakiisha ciidanka ugu sareysa oo isaguna wax saxo oo dhulka jiiday arrinta aad iyo aad baan uga xumahay oo aan cabaarinayo oo kale waxa weeyaan dadka reer Soomaaliland xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo dareenkooda ku muujiyaan wax kasta waxaan tusaale inoo ugu firan daraadkii maanta ka dhacay magaalada Cirgaabo qodarkiisan ciidamada amniga iyo shacabku say iyagoo si salmiya ay isugu ay isu kaashadeen waxaan aad iyo aad ugu xumahay taliyaha ciidanka qaranka dabagale oo shacabkiisi hanjabaad iyo cagajugleyn iyo ma soo bixi kartaan iyo gacmo taagtaag sameynaya waxaan ka maqan taliyuhu inuu waxaan shaqada tan beri hadduu madaxweynaan tagan madaxweynaha kale yimaado la shaqayn doono oo waliba ereydiisu ay ka mid ahayd in loo adeegsado garanays awood taasna aad iyo aad baan ugu xumahay taliyaha waxaan leeyahay waxaa ku wanaagsan inaad samcadaada iyo ilaashatid iyo magacaaga
riwaad joogaysa kadamba ku magacaabaya kana la shaqeynaysa kadamba joogaysa ma ina noqotid qof u shaqeeyo kana shaqaale noqotid sida nidaamku imi ku socdaan runtii aad iyo aad bay dadku uga walwalsan yihiin waa marka la eego madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay ilaaliyaha dastuurka qaranka shalayna wadaarkiisana wuxuu magacaabay xubno ka tirsan xisbiga kulmiye waan xeer iyo sharci toor bidnaanu aanu u ogoleyn marka halkaasna waxaan ku cadaadsan inuu madaxweynuhu dhaartii dadka u dhaartay oo ka been sheegay